kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadeenii toddobaadlaha ahaa ee aynu kaga hadli jirnay barashada nafaqada iyo badqabka cuntada. Barnaamijka si wada jira waxaa u soo saaray hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan qaramada midoobay ee FAO iyo radio Hargeysa. dhegeystayaal, barnaamijkan ujeedadiisu waxaa in sare loo qaado isticmaalka dhaqanada suuban ee wanaajiya nafaqada iyo badqabka cuntada. Arrintani waa mid inoo muhiim ah dhammaanteenna inaga caawinaysa in aynu innaga oo wax badan ka og kala doorano cuntooyinka aynu cunayno iyo qaababka aynu qoysaskeenna ugu daryeelayno iyo nafaheennaba. Haddii ay noqoto nafaqada wanaagsan ee dadka iyo xoolaha, iyo haddii ay noqoto xaaladaha yimaada marka nafaqo xumo ay jirto, iyo arrimo kale oo badanba waynu ka hadli doonaa inagoo toddobaad walba soo qaadan doona mowduuc aanu isleenahay waxa uu wax u taraya ama uu xiisogelinaya dhageystayaashiina. Waxa aanu idinla wadaagi doonaa qodobo fara badan oo guud ahaanba ka hadlaya cuntada iyo badqabkeeda. Toddobaadkan mowduuca aanu ku soo qaadanayno barnaamijkeena waxa weeye quudinta qoyska. Barnaamijkan waxaa loo kala jabiyey laba qaybood. Qaybtii koowaad waxaanu kaga hadalnay nafaqo wanaagga ama nafaqo quwanaaggu waxa uu yahay. Toddobaadkana qaybta labaad waxa aynu kaga hadli doonaa baahiyaha nafaqo ee dadku u baahan yahay, heerarka nolosha ee kala duwan. Ilmaha yari muxuu u baahan yahay, ilmaha da-da iskuulka ku jira muxuu u baahan yahay, iyo waxyaabo kale oo lamida. Waxaanu kula wadaagi doonaa talooyin muhiim ah oo la xidhiidha nafaqeynta qof kasta uu baahan yahay. Arrintani waa muhiim, waayo nafaqo wanaagu waa in la dhiirigeliyaa heerarka nolosha oo dhan si loo soo saaro jiil caafimaad qaba. Waxaa loo baahan yahay in la tixgeliyo baahiyaha nafaqo ee ay qabaan xubnaha kala duwan ee qoysku. Dadka ku jira heerarka kala duwan ee noloshu waxa ay qabaan baahiya nafaqo oo kala duwan. Tusaale ahaan, baahida nafaqo ee uu ilmaha yar ee 3 bilood jira qabaa la mid maaha kuwa uu qofka weyne qabo. Gabadha uurka lihi la baahi maaha gabadha weyn ee da-daha. Heerarka noloshu waxa ay taxan yihiin laga bilaabo marka ilmuhu uurka ku jiro ilaa marka uu dhasho, ilaa caruurnimada, ilaa waqtiga qaangaadhka, ilaa mudakarnimada, ilaa marka uu gaboobayo qofku. Intaasi oo marxaladood nafaqooyinka loo baahan yahay way kala duwan yihiin. Waxaynu u baahannahay in la tixgeliyo isticmaalka cuntooyinka jirka dhisa, kuwa tamarta laga helo, iyo kuwa difaaca leh ee inaga difaaca xanuunada. Aynu eegno qodobo muhiima oo ay tahay in la tixgeliyo marxaladaha kala duwan. 1. Dumarka uurka leh waxa ay u baahan yihiin inay cunaan cuntooyin kooban oo isu dhadhow si ay u taageeraan korriinka ilmaha caloosha ku jira. Inta badan waa inay cunaan cuntooyinka jirka dhisa sida hilibka, caanaha, beedka, hilibka kalluunka, beerka, digirta, harikooga cad iyo ka akhtarka ah, iyo looska noocyadiisa qaar ka mida. Sidoo kale, cuntooyinka difaaca leh waa in ay cunaan kuwaasi oo laga helo khudaarta dariga ah iyo talakariyo. Waa inay sidoo kale biyo ku filan ay cabbaan. Waxaa talo wanaagsana in dumarka uurka lihi iska ilaaliyaan shaaha, maadaama shaahu uu hor istaago in jidhku uu nuugo nafaqooyinka qaar.
waxyaabaha kale ee lagula talinayo dumarka uur kale waxaa ka mid ah in ay hoos seexdaan markaneeco iyo in ay tagaan xarumaha caafimaadka oo ay qaataan kaabayaasha caafimaad ee dhakhaatiirtu u qoraan sida ironta iyo folic acid oo aan iyaga oo hooyada ku filan aan laga heli karin cuntada. Kaabayaasha folic acid iyo iron waxay caawiyaan caafimaadka hooyada iyo korriinka ilmaha caloosha ku jira. Dumarka uurka leh waa inay xilli fiican oo hore ay tagaan xarumaha caafimaadka iyo tallaalka oo waqtigiisa la qaato. Taasi waxa ay ilmaha ka caawinaysaa inuu yeesho difaac inta aan xataa xanuuno weli soo food saarin. Dhammaan tallaalka waa la tijaabiyaa si loo hubiyo in la isticmaali karo. Laba, inta hooyadu naaska nuujinayso waa in ay biyo badan cabtaa iyo sharaab. Hooyooyinka naaska nuujinaya waa inay cunaan cuntooyin kooban oo isu dhadhow sida aynu soo sheegnay, oo ay ku jiraan cuntooyinka jirka dhisa, kuwa tamarta laga helo iyo kuwa difaaca leh, si jidhkoodu u sameeyo caano naas oo ilmaha ku filan, hooyaduna tamar ay ilmaha ku xanaanayso ayuu hesho. Dumarka naaska nuujinaya waa inay sidoo kale ay helaan taageero maskaxeed iyo mid jidheed si looga ilaaliyo in ay culays iyo warwar dareemaan, maadaama warwarku uu yareeyo caanaha hooyadu samaynayso ama naaska hooyada ka imanaya. Marka ilmuhu caanaha naaska badsadaba, caanaha hooyadu samaynaysaana waa ay sii badanayaan. Qodobka saddexaad, caruurtu marka ay dhashaan ilaa lixda bilood ay gaadhayaan waa in caanaha naaska oo keliya la siiyaa. Lixda bilood ee u horeeya ilmahaagu waxaa uu baahan yahay caanaha naaska oo keliya. Caanaha naasku waxay ka kooban yihiin biyo ku filan iyo dhammaan nafaqooyinka ilmahaagu u baahan yahay si uu koro una caafimaad qabo. Waa in hooyadu ilmaha naaska siiso mar kasta oo u baahdo habeen iyo maalinba. Waxa ay hooyada ka caawinaysaa taasi in caano ilmaha ku filan jirkeedu uu sameeyo si ilmaha naaska xataa haddii uu xanuunsanayo. Quudinta isku jirka ah oo macnaheedu yahay in ilmaha cuntooyin kala la siiyaa waxa ay kordhisaa jaaniska uu caabuqu ku iman karo. Caanaha hooyadana waa yareysaa, ilmuhu ma helo nafaqadii uu u baahnaa, sidaa daraaddeedna waxaa laga yaabaa in uu nafaqadarra yeesho ama nafaqadarra ay ku dhacdo. Qodobka afraad, marka uu ilmuhu lix bilood dhaafo waxaa loo bilaabi karaa cuntooyin kale si aa yaraayar ah cuntooyin badan hal mar ha wada bilaabin ilmaha. Waxaa laga yaabaa intaasi ay khalkhal ku keento dheefshiidka ilmaha yar. Cuntada la burburiyey ee ilmuhu waa inay ahaataa mid adag oo ku dhegi karta malqacadda. Haddii aad doonayso xog dheeraada oo ku saabsan quudinta caruurta u dhexaysi lix bilood ilaa laba sano, waxaad ka heli kartaa xarunta caafimaadka ee kugu dhow talooyinka aad u baahan tahay. Qodobka shanaad, waqtiga qaangaadhku waa waqti aad u muhiim ah maadaama caruurtu ay weynaanayaan. Waxaa fiican in la dheeli tiro ama la dhiirigeliyo in caruurtu ay cunaan cuntooyinka jidhka dhisa iyo kuwa tamarta laga helo si loo taageero korriinka qaangaadhka. Wiilasha ayaa inta badan u baahan tamarta ama tamar aad u badan, mar walba way gaajoodaan, cunto badanna waa ay u baahan yihiin inay cunaan maadaama hablaha lafahaantoodu ay u baahan yihiin inay cunaan cuntooyinka ironta qaniga ku ah sida hilibka, beerka, digirta iyo wixii lamida. Dadka waaweyn iyo kuwa da'da ahi waa inay yareeyaan isticmaalka sonkorta iyo milixda cunto ka kooban cuntooyinka jirka dhisa waa inay cunaan. Sidoo kale kuwa tamarta laga helo waa in la siiyo, iyo kuwa kale ee difaac leh ayaa aad ugu muhiima dadka waaweyn. Ku dadaal inaad biyo badan cabto. Daryeel gaar ah waa in la siiyaa qofka xanuunadaasi la nool si aynu soo sheegnay, sida macaanka iyo dhiigkarka. Dadka waaweyni waa inay sidoo kale jimicsi ay sameeyaan maadaama jimicsigu
farxadeena uu kordhiyo ama farxadda uu qayb ka qaato, isla markaasina uu qofku dareemo caafimaad aad u wanaagsan, maadaama uu jimicsigu yahay wax lagama maarmaan ah oo qof kastaaba uu u baahan yahay. Dadka waaweyn had iyo jeer waa in lala socdaa xaaladooda caafimaad iyo daryeelkooda, isla markaasina waa inay la xidhiiraan dhakhtarro gaara oo la socda xaaladooda caafimaad si looga warhayo dadka xanuunadaasi qaba, gaar ahaan macaanka iyo dhiigkarka, kuwaasi oo muddo dheer uu qofku la noolaado. Todobaadkan dhegaystayaal, barnaamijkeenii beeraha intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa. Tan iyo kulankana dambe waa Daawud Xuseen Xiiray iyo Axmed Cabdi Aydiid oo dhammaantiin maydan leh. Nabadgelyo. Ha ha ha.